بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan kusoo jirnaa casharadeenna aynu uga hadlayna barnaamijka Adobe Illustrator. Marka waxaynu ka soo hadlaynaa qaybta toolska gaar ahaan. Casharkeena maanta waxaan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo shapeska iyo sidoo kale pen toolka qaabka loo isticmaalo. Maadaama casharkii shalay ayna shapeska kusoo sheegin waan kasoo tagnay. Marka qaybta iyo pen toolka ayaynu maanta casharkeena ku isticmaali doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka aan guda galno casharkeena. Shapesku ilaa dhowr qaab ka kooban yihiin laakiin barnaamijkan shape kasta ma aad samaysan doono kuyo qaab kala duwan oo pen toolka iyo shape builder toolka waan arki doonaa qaabka loo isticmaalo ayay kuwa khaas ah ku samaysan doonaa iyo pathfinder toolka kuyogaas marka aynu shape kasta ma intaan u baahnaa ku samaysan doonaa laakiin inta kale ku jirta presetkii waa kuwan oo rectangle-ka oo afgeeska caadiga ah way waxa ku xiga sidoo kale rounded rectangle tool mid wuxuu isagii oo kale uu wareeg leh laakiin geesasku ka yar laaban yahay kani kaasina geesku fiiq ku leeyahay intaas uu kala duwan yahay labadaas wax kala maaha waxa sidoo kale inoogu jira ellipse tool oo isagana sidoo kale markaad rabto inuu geeska si fiican uu kugula sinaado mar walba labada dhinacba inaad saa ula qabato isku day waayo hadda cabirka oo jeeda balcaya dhererku way isla egyihiin mid walba marka haddii aad laakiin aad qabanin shift aadan qabanin saas oo kale waa noqon doonaa marka isagana waa ellipse toolku qaabkaas isagana loo isticmaalaa sidoo kale waxaa inoogu xiga polygon toolkan isagu haddii waxa weeye waa gees badane marka isaga si aad u samaysato waxaad ka samayn doontaa click baad ku siin marka halkan aad ku qori doontaa kolba intaad u baahan tahay iminka 6 baa inoogu qoran 6daas markuu inoo soo wari doonaa marka xogaa cabirkiisa aan soo weynayno marka isagana waa gees badane kolba geeskiisa intaad u baahataad ka dhigan kartaa haddii marka aan soo doorano aynu ka dhigano marka hadda meeshan waxaad ujeedaa halkan shapeska aynu tagno ku laabano mar kale triangle inoogu jira ama saddex geesle isla kan baan ka samayn karnaa sidoo kale isagana click baad ku siin click markaad ku siiso ay meeshan kuu soo baxdo khaanadan yar ee la buuxinayay halkan baa marka waxaad ku qori doontaa intaad u baahan tahay hadda halkan waad ka samayn kartaa oo halka aad ka dooran kartaa caadi ahaan tirada waad u gelin kartaa laba qaab waad samayn kartaa hadda click aan ku siino saddex geesle caadi inoo sameeyay hadda waxoogaa maadaama saaid yiriyo markiisid marka waa saddex gees dhinaca qaabkaas inoogu sameeyay marka isla shapeskan baa waxaynu u baahannahay aynu ka samaysan karnaa sidoo kale waxaa inoogu xiga star ama xigta iyadana sidoo kale waa saas oo kale inoogu soo waraya marka waxaad ujeedaa hadda inay geesasku aysan ka yar sax xigta caadiga saxda aysan ahayn haddaad u baahato xigta geesaskeeda waxyaabahan shahaadooyinka loo isticmaalayo waxaas inaad samayso markaad saa usoo jiido shantii gees arrow upka ama falaadh kor ujeeda keyboardkaaga ayaad la taaban kadib marka way kuu badanaysaa mar walba ood saa usii qabato هذا وكاسا قاب كاسا كله ونقضي كذا أنتقنا كان direct select tool أو واحد سوي سوتشيني أو كذا قاب كاسا ينوس منيا حيوان شاهدوا ينكي وحصلوا استعماله وقدرت قاب كاسا كله إنه يرجيهن كواد كيرين كرتا كلبا marka wuxuu laaban doonaa mar walba ku soo laaban sidii ku ahaan doona marka falaadhiyo hoos oo hadana tii kale ka gaabi oo up ay hadka tan down ka gaabi marka saas uu soo laaban doona sidiis marka xigtana qaabkaas u shaqeysaa loo isticmaalaa halkan oo kale line tool baa ku jira isagana oo stroke iyo waxyaabaha aan isticmaali karno haddii aad u baahan tahay inaad aad line samaysato oo stroke unbuu qaadanayso marka shift markaad la qabanaysan waxaad maskaxda ku haysaa inuu line toos kugu samayn doono haddii laakiin mar walba shift lahayn inuusan kuu samayn doonin line toos shapeska intaas ugu muhiimsan waxyaabihii kale waxaan ku arki doonaa design-ka iyo wax markaan naqshadeynayno ayaynu inta kale ku baran doonaa sidoo kale builder toolkaas ayaynu arki doonaa isagana sidoo kale qaabka lagu shaqeeyo iyo sidoo kale pathfinder tool marka hadda qaybteenan kale waxaan ku arkaynaa pen toolka sida loo isticmaalo pen toolka shalay waa inaga soo sheegnay qaabka loo isticmaalo laakiin se waxoogaa maanta inaan wax ku sawirnaan u baahannahay waxyaabaha meesha noo yaala ayaanu ku sawiri doonaa marka adiguna inaad soo practice garaysid isku day mar walba toolkani aad buu muhiim u yahay waayo loogooyinka iyo waxyaabahaas oo dhan ee complicatedka isaga ayaa lagu sameeyaa marka haddaad si fiican ugu takhasusto wax badan buu kuu sari doonaa marka hadda waxaan rabnaa calaamadan shayadan meesha inoo yaala inaan sawirno iyo sidoo kale calaamadan oo loogada buuma ah shirkadda buuma pen toolkan ku sawiri doonaa marka ku noocan oo kale ayaynu sawirin doonaa hadda haddii waqti bay naga qaadan lahayd haddii pen toolka aynan garanayn inaan sawirno shapekan oo kale shaygan oo kale inaan sawirno way adkaan lahayd marka aynu ku dul sawiraynaa waxaan samaynaynaa marka horeysa audacitygiisaan yaraynaynaa kan xogaa audacity markaan leeyahayna waxoogaa iftiinkiisaan ula jeednaa qaybteenu saa usii midoobaada marno marka halkan baynu tegi doonaa meeshaasa waxaad ka yarayn doontaa opacityga waa ujeeda hadda qaabkaas kusoo baxada saasaan ku daynaynaa sidoo kale quful baan ku xidhaynaa waan iska xirnaa sugana noola dhaqaaqo hadda marka waxaan gelinaynaa inaan sawirno waxyar soo dhaweyso
marka paint toolka sidii shalay aan soo sharaxno baa loo isticmaali marka inaad hadda wax baan ku sawiraynaa inaad si fiican ila socoto isku day adiguna aad isku soo daydo marka paint toolkan soo qaadano halkan baa waxaan sameynaa inaan stroke bas aan u baahannahay markaas shape inaad hadduu kugu dooran yahay nan iska dheh filku marka halkan aan kasoo bilaabaynaa meeshii qalacsan wax yar baad u qalloocin doontaa markaad iska reebaysana sidoo kale waa naga soo sheegnay alti baad la qaban kadib click baad ku siin click ku sii meesha ayaan sidoo kale laabadka xogaa hadduu kugu sii dheeraado waxaad samayn doontaa waad kasoo dhowaan doontaa hadda halkaas oo kale weye meelaha laabadada ugu yar adag wax yar in meelaha laftooda markaad fahanto way iska fududaan doontaa hadda halkaas oo kale qaabkaas aan samaynayna kasii dhoweyn wax yar mar walbaad iska reebaysa clickta 11 haddii kale wuu kusoo raaci doonaa waxoogaa halkan oo kale intaa laabadkaan rabnaa kadib aad click sii deynin marka adoon sii deynin waxoogaa saasaad oran doontaa kadib haddana click ku sii meelaha laabadka oo kale halkaas unbaad saaran mar walbaad iska reebaysa clicktaas ay ilaawin hadda waa kasaasaan ku dhimaynay shaybkeeni hadda ayaan fil u gedino qaabkaas inoo noqon doona hadda ujeedaa keeniin waa kasoo dulqaadan karnaa kii kale waa kaas marka waa kaa qaabkaas wuu soo baxay marka mar walba inaad waxoogaa isticmaalkiisa practicekiisa aad badiso waxaan eegi doonaa kaloo kale sida isagana kani waxyaaba advistigan iska yareynaa taasoo kalean ka dhigaynaa kadib waan iska xilaynaa isagana si noola dharaaqin marka qoyowgan waxoogaa way iska dhib yar yihiin waxoogaa yar complicated waxyaabaha leexleexadka iyo meelahaas unba ah oo kale hadda xaggan aan ka bilowno meelaha tooska iyaga waxoogaa shifti unbaad la qaban intaan hore usoo sheegnay si uu mid toos kuugu sameeyo
marka qaybtan yar ee noo dhammaanayda circle waxaan sameynaynaa marka hadda waa ujeedaa haddii labadooda inuu fill u bedelo kalarkeeda white ka dhig waa ujeedaa furiyana isagana qaabkaasoo kale aan u sameynaa kan qofka baan ku dareynaa marka intaas xaggan kusoo koobaynaa qaybaha kalena aad usoo practice garaysaan ku dhaafi qaabkaas waa nagu soo baxaya marka wayowinka inaad soo samayso isku day hadduu ilaah yiraahdo khayr badan baan idiin rajaynaya subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk